waan u xisnay maalmihii Muqdisho Tech Summit. ugu dambeyn soo laabtay. waa maalintii labaad ee shirweynaha tiknoolajiyadda Muqdisho oo lagu qabanayo tiyaatarka qaranka. maalintii labaad waxaa looga hadlay access to education, helitaan waxbarasho iyo dib u habeyn. aan wada ognahay waxbarashada dalka Soomaaliya markeeda hore mid sareysa oo tayo leh ayaa ahayd. laakiin burburka ayaa wax walba waji kale u yeelay. hadda wadanka wuxuu u egyahay mid kobcaya xagga waxbarashada. waxaa sidoo kale looga hadlay maanta barnaamij ku saabsan artificial intelligence, garaadka maxalliga. waa awoodda ay dadku siiyeen mashiinada si ay u xifdiyaan uguna bartaan waayo-aragnimada. koox kale oo ka socotay Tamarso ayaa sidoo kale qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa saameynta ay ku leeyihiin haweenka tamarta. dhalinyaro kale oo ku howlanaa 12 saacadood ee lasoo dhaafay diyaarinta xal u helidda abaaraha waxayna u tartamayeen abka ugu fiicnaa. heerka hal abuurnimo ee dunidu waa xagga tiknoolajiyadda. waa inaan ismaalgelinaa si aan dadkeena wax ugu qabano. maalintii labaad Muqdisho Tech Summit inta ayuu ku soo gaboobay. maanta waxaa looga hadlay arrimaha artificial intelligence. maalinta saddexaad ee Britol waxaa lagu daysin doonaa abaalmarinta Khalid Innovations. guuleystay ee ka mid ah 8 tartamayaal ee shalay iyo maanta tartamayay. waxaa saddexaad insha Allah noqonaya